ma rumaysan karaysaan masa aqbali karaysaan haddaan idin iraahdo caawa nin ayaa gabadhiisii uu isagu dhalay oo dhiiggiisai iyo dheecaankiisa ayaad afduubtay la heesta u ahayd labaatan iyo afar sano toddoba caruura ka dhalay intuu heystay kaaga sii daran waxaasoo dhan waxaa kasii daran meesha a la heestaha ugu ahayd oo gabadha ku heystay oo ilmaha uga dhalaya waxay ahayd gurigii oo hooyadeed ku qabay gurigii caruurtii la dhalatay gabadha oo isagu dhalay ayaga dhan aabu ahaa ay ku noolaayeen oo ay kusoo wada koreen ayagoon ogeyn ayaguna habartu ma oga ilmuhuna ma oga saasoo tahay toddoba caruur ayoo gabadhii uga dhalay labaatan iyo afar sanana waa haystay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسحابي سود وادا وشيكو يقصر انت آدي آد إن شاء الله غدي معاونه معاونا انك شاكي لكن انت انا شاكي بالله الله بنا وحنا ديك إن فيديو انسي شر قريسان لا قريسان كم انتينك سميسان إن شاء الله هدي له مواهوذ آد مريسان بإذن الله الكريم

arur kalena u joogtay todoba caruurnuga dhalay sheekadaanto waxay ahayd sheeko qarsooneed labaatan iyo afar sano ninkani wuxuu dhashay sanadkii kunsaaa oqosan sanwuxuu ahaa canuga keliya ay waalidiintiisu haystaan wiilna lama dhalan gabarna lama dhalan aabihiis wuxuu ka tirsanaa askartii naasigii jarmalka ee hitler aabihiis aada wuxuu u isticmaali jiray khamriga daroogada iyo maandooriyo kasta walow uu wiilkan kaligiis ka dhalay haddana aad ayuu ugu darnaa wuu garaaci jiray wuu dhibaateyn jiray bannaanka ayuu usaari jiray nolol aad io aad iyo aada u xun ayuu wiilku kusoo koray inkasta oo markuu soo weynaaday hooyadiis oo waxyaabo fiican ka sheegi jiray oo uu dhihi jiray aabaheysaano ahaa daraogadu isticmaali jiray anigana waa i garaaci jiray haddana hooyadiis wax fiican ayuu ka sheegi jiray wuxuu dhihi jiray hooyadii si fiican aysoo korisay cunto fiican ayy sii jirtay way ii rooneed haddana waxaa la ogaaday markii dambiyadiisu soo baxeen <imitation> in hooyadiisna aysan aabihiisba uga rooneen oo hooyada iyo aabuhu aad u garaaci jireen xitaa hooyadiis wuu ka aarsaday markii dambe ninkan hadda aan ka sheekeynayna gabadhiisa kufsaday hooyadiisu xitaa ka aarsaday hooyadiis gacantiisa ayay ku baxday sanadkii qoto iyo lidii ay wuxuu guursaday xaaskiisa xaaskiis ayuu guursaday waxay udhashay caruur aadu fara badan ayay u dhashay oo weliba horaantii intoos guursan ka horna u dhashay kadibna u dhashay sanadkii kunsaa boqlixa lidii ayaa waxaa u dhalatay gabadha uu faraxumayd doono dhibaateyn doono rafaadin doono nolosha silacaana marsiin doono ilsb a gabadhu waxay leedahay reerka oo dhan aabaheen uu rafaadin jiray hooyo aadii u garaaci jira tiri ilmaha kale aadi u garaaci jiray tiri anigana iskaba kiidaa waa iigu darnaa

iskuulkiina aan dhameeyey shaqana aan raadinayo ayaan waxaan go-aansaday tiri inaan ka cararo guriga fiena oo wadanka austria caasimadiisa ah wadanka sheekadanoo dhan ka dhacdana ah ayaan u cararayy tiri booliska ayaa soo qabtay kadibna waalidiinteedii ayaa dib loogu soo celiyey iskuolka ayaa meeshii kasii wadatay oo waxay bilaaday ischool o watres lagu barto ama dadkaan talabaadka qaaday maqaaxyaa ka shaqeeya sida Ee, loo sameeyo isuol gu bartagala tiri sideed toban san markaan gaaaysaeadibnawaaaoa tri tacadigii kofsigii iyo dhibaatadi farxumeynt aabah igu ha inaan ka baxsado hooyad ayaausheega tiri wankateggurigw marawsdtoajirtoban jir lagusoo celinmaa ojilagoo cerkadiba waaanku ir tri aansga tgaya markaan sidaa usheegay oo adagi ogaaday inay xaq uleedahaan ogaada ina ka tagto usan celi karin ayuu i calaacalay tiri wuisdabcit wgtmaskaebdl inkasta oo aan go-aansaday mar hore inaan ka tago aana ka tegi lahaay tiri hadana waaagoanaat maalmo guriga iskasii joogo maalintii dambe aabaha ii yimid tiri markaas wuxuu igu yiri basemenka ayaan howl ka wadaa albaab ayaa rabaa inaa meel geliye kaalayo albaabka ila abo lakiinaaab qabasho maahan sheeko culusa soo socotee ogo markaas maxaai tii haya abe maalmahaas u ifiicnaay tiri oo qof fiican ayuu sagakaa dhigay kadibna meesha ayuu geey tii basemenk haddaad aqoonin waa guriga qeybta hoos laga dhiso ama dhulka hoostiisa laga dhiso ama dhulka la qodo ayaa basement layihahda markaan meeshii tagayay tiri waaba guri kale oo gurigeena ku hoos yaalla laba guri waayobay tiri kan qolal ayaa meesha ku yaallay tiri waxyaaba badanoona fahmana ku yaalla tiri meela fura lagu galo ayaa ku yaalla tiri ninku waxaan idinkaga soo sheeka dhaha mida kale intay noloshiisu socotay wuxuu baran jiray enjineerinka guri kale ayuu wuxuu ka dhisay gurigii oo deganaa hoostiisa ayuu ka dhisay

نمبر يا كحرين يتري وحصوا قبس ذي يتري بهال استراشة عملا كدبنا وحكو ان قيان له أفكو إجا سعر يتري وانا الصوحة يتري ماشي أنك انت يسوح سند أيو كفسي كب اللابي قعميه كحري وقعميه يلقي اسكو حري كدبنا وحن سي يتري أنا قو ماشي اسكو دحتر صومي كد ذي كب ان سحر يكاد يسكبوحي ayaan soo toosay tiri maba joogo mar aan wax badan joogay ooaan meeshii afkana kiharana. ka xiranaha gacmihiin ka xiraalgina ka xirana ayuu iisoo noqday tiri kadibna wuxuu gu yiri tiri meeshaan kama bixaysid inaad ka baxdana lagama yaabo sida waxayna ku xirnaa doontaa noloshaadu sidaad aniga iila shaqeyso waxaan ku irahna aad u yeesho adib sidii ayaan meesha isaga noolaay tiri shan sano klig ayaaku noolayt sanadkii shanaad markuu ii dhamaaday ayaan uurkii ugu horeysay canugii ugu horreysay dhalay ay tiri canuga ugu horre wuxuu u dhintay saocatin iyo neeft ku dhegta ayu u dhintay canugii micaelayjrmcbahmarka canugii meeshku dhintatiri canugii soo qabta tiri meydkiisa wuu jarjaray tiri ofankageliy tiri ama meesha hilibka lagu kariyo ayu geliy tiri aadubaabiyey kadibna أصدقوا معنا محالا دنبسا أيو بنانك باعو قاطي يتري أن كدبنا عرور كلا أي وحيو لشي لح كلا أي داشي لح كلا أي داشي تري سدح دا عرور أي وقود عيالكا سدح كميدا لح أيها ينسو سدح كميدا وحيو قو أنصدي يتري إنو كر وقاضو أو معنا محالا هو يذي وقيو يعرورتي إلا داشي سدحنا أنيقا أيو يقتن سد حضعو قاذي مرول بوحو قاذا يتري مركي سيدا او ايو قاذا يتري المها مركان دلا يتري او معناه محال لها المو يدا لنا يان وحو يتري مقص ايو يكين يتري يتري بوك كي سندكي كونسا غال بغلي لحذنكي او دو مركي سيدا لورد اللي لغشها كينا يانا وا يكين يتري او انيقا يا اسكد اللي جري ميد ويفر اسكن نقضي انيقا مخوشي ده ماشي ده كوة تا يتري ninkani bals u fashil oo dad guriga kor wuxuu ka dhigtay meeshii ay degnaayeen maahane dad ayaaba uu soo degsaday oo xitaa guriga ka kireeyay nin kami dadkgurigaka kireey wulea marba waaa ark jir ninkan o cunto wada ama farnicer wada oo mmaa hoos sii gelinaya jowdari iyo sariir iyo cunto iyo wax uun isaga oo basemen lasii gelaya ayaa arki jira ayuu leeyaha waaba la yaabau yii midda kale wuxuu noo diida u yiri guriga daaradiisa hore inaan xaflado ku qabsanno baari kuqabsano wuu naga mamnuuca ayuu leya mid kale oo asaguna guriga kire ku deganaa wuxuu yii a ayaa ijoogyi agu habeen walba wuxuu uriyahu yihi meesha hoose waxbuu maqlaya mararka qaar waxa maqli jiroyii codad iyo qeylo iyo macnaa maaal waa maqli jiroy weliba mark caruurtu a weynaadeen saddexda hooyada la joogo hooyada lagu raayo markay weynaadeen ayaan waxaa maqli jiri u ihi isgaraac aada u fara badan wuxuu ugu sheekeeyey ilmaha iyo hooyadooda hoose odagaan gabadha kufsanaya oo gabadhiisii meesha ku afduubtay wuxuu ugu sheekeeyey in haddii ay xitaa isku dayaan inay albaabka taabtaan inuu jiro gaas meesha ku xiran oo ku furmi doona ayadana waxay ogeed in aabaheed yahay injineer inuu yahay waxay ogeed ama aragtaaba furayaashan iyo sido sistam dhan u rakibtay oo gurigii dhan sistamka u rakibtay markay gaareen ciyaalkii way weynaadeen ciyaalkii sagaal iyo toban jir ay gaareen toddoba iyo toban jir ay gaareen lix iyo toban jir ay gaareen ciyaalkii meeshii ciyaal waaweynayay ku noqdeen weligood ma aysa arkin qaarkood markii dambe walawaleystay waxay dhaheen weligey roob iguma diin waxa ugu horreeya ee aan raba yoori midkood waxawaayoin roob ugu doo inaan cooska ku dhex socdo inaan boodboodo waxaasoo dhanaan iirakka qari weliba marka qofku uusan waxba dad kala arkin waxyaabo kale uusan aqoonin sida xoolihiioo kale ayaa loo manibulatekare kara ama loo maamuli kr mrasaaamamuljir hoydodu waxay ahayd qof aada iy aada karti u leh ilaa haddaba waa nooshaha oo hadda afartan iyo laba sano meelahaas ayku aadantaa waxay ka codsatay odaga inuu usoo gado bugaag ciyaalkii xisaabta bartay luuqadahay bartay wixii taqaani oo dhan ayay u gudbisay oo iskuolkii bayskii xitaa way ka dhistay t v ayuu u keenay t v-gana ciyaalka way usheegi jirtay waxaan waxaa layihahdaa guri waxaan waa wado waxaan waa higway a layihahda waxa kani waa gaari ilee ma yaqaanaan sida xayawaankii uu noolyihii hooyadii bayska ayay ka dhistay